si aad la socotaan saddex sano ka hor isbeddel baa ka dhacay dalka. Isbeddelkaas deegaanka Soomaalidu dadka ka faa'iiday baan ahayn inagu, isku su' ugama dhicin dalka oo dhan. Meelood dad horli ay yimaadeen oo isbeddel horli uu ka dhashay oo waxay dadku tabanayaan wax saddexdaasna uun la xidhiidha uu yahay. Laakiin wax todobaatan sano ka horreysay dadkii naleyni baan haystaa leyaha aan ahayna way jiraan sida deegaanka Soomaalida oo kale. Sanad ka horna dagaal baa ka bilowday dalka. Dagaalkaas oo maanta sanad jirsaday marxalado kale fara badan buu soo maray. Bishii August waxaa laga soo baxay gobolkii Tigray la odhan jiray oo ciidamadu ka soo baxeen duruufihii jiray awgeed. Bishii ku xigtayna iyagii baa weerara soo qaaday oo qabsaday qaybo ka mid a gobolka Xamaarada iyo Anfarta. Xogta guud ee la xidhiidha dagaaladaas, maadaama baraha bulshada taallo oo xogta guud waa wax saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad, qof walba meesha uu fadhiyo taleefkiisa uu kala socdo weyn halkay marayso. Anagu waxaan aaminsanahay in Tigray soo qabsada muddo ma ahayn soo laabta, waayo inay ka waantoonayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladaha u samaynaye dadku waxay soo samaystaan la xaajooda inay ka waantoonayaan ma qabno. Shakiga noocaas ah waxaa sii cadaynaya xalay wixii dhacay Washington baa sii cadaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intay u yeedhaan yidhaahdaan kaalay oo waxaa urur baan sameynayna Ethiopia federalist liyaadna la saxeexa. Shakiga aan qablayahay mayna waan toobine, way ku siin daadadihiin Soomaalidu dad maaha wax cidaan wadana maan geyn karnaado inuu fikirkaas ku jira caddahay wax soconayana maaha. Annaga waxaa noo qorshaysa markaa in deegaan ahaan maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe waa saba timaada oo halka maamul usoo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed ciidan qaraba miyuu shiiyo mooyaane ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalamno ayaa noo qorshaysan. Waxaan aaminsannahay inaan haysano xoog nagu filan oo Tigrayga aan ka yarayn oo wax qabsan kara. Sidaa daraaddeed aruurta Tigray waa asaba ku socda la yidhaa waxaa ogaataan in Soomaali asaba ku socotana aad maqlaysaan oo la gelayo oo intay jimahaad dowlad nagu noqdaan oy dhabrasiis qabsadaan oy xirooyinka qabsadaan oy taangiga soo qaataan oy diyaarada soo samaystaan iyadoo dowlada nagu soo noqoto jijiga ku dagaalamo maray ay dhacin intaa ogaataan. Taas ee anaga noo go'aansan diyaargarowdeedna waan wadnaa ee dhaqaaleedna walba sidaa dareed wax laga baqo wax laga cabsado toona ma jiraan haba yaraatee. Marka fahan la'aanta mooye wax dhibaato ah oo nagu hareereysan runtii ma jirto. Taas waa dhinaca diyaargarowda xagga xukuumadda, dhinaca siyaasadda in hay-adihii dowliga ahaa sidooda u shaqeeyaan arrintan lagu dhawaaqay hadda xaaladda degdega ee dalka si guud baa lagu dhawaaqay. Lakiin anaga hadda deegaankana xaalad degdega wax nagu kala fahmi jiraan. Marka inaan wixii xumaanana iskaga ilaalino arrinta xaaladda degdega maadaama awoodo dheeraada ay na siinayso aanaan ka badbaadinna oo aanaan u adeegsan xaaladda degdega balaayo aan jirin baynaan anagu ku abuurino ama dad aanaan ku ugaarsanin ama ururo ku ciqaabin inaan iska ilaalino unbaa anaga noo taal. Hadda xaaladdu waa caadi, balaayo ma jirto, deegaanku waa sidiisii, dadku inay si ahaayeen faakaysiga ku jiraan. Laakiin ciddii awal hore shuruucda iyo nidaamka iyo iyadoo burburinaysa ku afgabaasan jirtay maxkamaddu sidaa ma oran iyo waqab baan haysta wixii ciddii ahayd haddii cadayn lagu helo in laiskaga qabto iyadoo lagu gardaroonayn nagu adeegsan doonaa. Dhinaca kale in dee ilaa duruuftu keenayso dhadhaaqii dhaqaalaha inaanan xanibin isagana wadooyinkii la dhiso biyihii in la sameeyo mashaariicii Sacuudiya inay socdaan waayo dadku dee siyaasadu ma cunaya noloshiina way socotaa dhadhaaqa dhaqaalaha ee dowladdu ay wadana qeyb buu ka yahay deganaanshaha deegaanka laftigiisa. Marka miisaaniyihii iyo dhadhaaqii wixii lawaxeeyo shaqooyin kale nuun yaalla iyo abaarahan hadda daawo iyo ka jira iyo meelaha kale ilaa isniinta aan ka fadhiisan doono in dadka gurmadkiisii iyo shaqadiisii wixiisi loo wado si caadi aan u shaqeyno. Marka inaanu masiya ka dhiganno dagaal baa socda iyo masiya baa jirtiyo oo aanan shaqooyinkii waajibaadkii noo yaallay aanan qaban maaha. Dowladduna waa in isbeddelka hadda la siiba dhaqaaq fiican iyo xadiisadii waxaa ka muuqda sidii hore iskaga duwan dhinaca xoogeed la saaro. Dhinaca diyaargarowda arrimahaas aan ka oran lahaa diyaargarowdu waxaa qeyb ka iyaduna wacyigelinta shacabka iyo wadatashiga oo ah tan saaka anaka u fadhino inaan sii wadnana ay loo baahan yahay. Marka dabaylo siyaasadeed ay bilowdaan deegaankeena waxaa dhaqan noo ah in
laga hadlo aan tashanno aan midowno aan wada hadalno aan isu nimaadno aan qabaha isqabsanno waxaan taa ku sheegayaa kow maanta etoobiya siyaasad kama socotee dagaal baa ka socda xabad baa laysu wataa qoryaa laysla dhacaya kolkaasoo kale cadow iyo garab baa la kala yahay mucaarid iyo muxaafid lama kala mucaarid iyo muxaafid waa tii hadda doorashadii waa la badeytoo kale waa tii haddii doorashadii tu ka fiican sii qaban lahayn inta la tartabo oo la isdhaleeceeyo madaxweynuhu haas uxumeeye la yidhaahdo kolka dambe qofkii guulaysta inta sanduuqa loogu rido la isqabsoo gacanta sidaa la yidhaahdo yaa mucaarid iyo muxaafid la yidhahda marxaladda mucaarid muxaafidku waa taawiya marxalad xabad laysu wato oo tigrada hadday qabsadaan ay ku dilayaan kala socdaana uu kuleeya xaggeed gelaysa baan ku dilayaa saa u noolaanaysaa cadow aada ishaysaan iyo cid garab kuwa unbu dadku qaybsan yahay kolkaasoo kale markaa in lagu maxaafsado mucaarid muxaafid madaxweynaha sida hadda maalmaha ka socota meelaha laga wado ujeedada lagu leyahay waa idin sharxi doonaa mucaarid muxaafid gacantaan isqabsan horta ma isqabsan karnaa marka hore kow su-aalaan isweydiinaya anagu rol iyo jiro waxaan ku eedeynaynaa fahan darro siyaasadeed oo aada u ballaaran afartan sana iyo ka badan inay keentay fursad kasta oo timaada inay si khaldan u fahmaan fursad kasta marka maadaama uu fahan darro iyo taxliil darro siyaasadeed ay jirto oo ta dadka ragaadisaya dadka haddana waxaa lagu leeyahay wadatashano saasay tahay kaadi badan waa lagu goobagaaga la yidhi cid alaale ciddii wadatashi diyaar u ah inaan la fadhiisano diyaar baanahay cid walba